Sugaanta kamanda belli kala tema dolo yade sollo lide Ertande de dolo sidi dur kawavi del kuvive madaga hakka sodadale Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Fankiya Sugaanta oo idin ka soo gaaraya magaalada Burco toddobaadkan waxa barnaamijka Fankiya Sugaanta ay ugu martiya abwaan Maxamed Cabdullaahi Axmed abwaan Galeed adu taqaanaan kaaso gabayo iyo maansooy farabadan la isla markaana ah abwaan dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco abwaan ku soo dhawow barnaamijka Fankiya Sugaanta aad baad mahadsantay waxaan ku soo dhawaynaa waxaan ku soo dhaway waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa telefishkan aan Star TV ee madaxa banaann runtii waa telefishan ka shaqeeya wacyigelinta iyo horumarinta bulshada oo runtii aan oran karo waa telefishan loo baahnaa oo runtii aad iyo aad ugu muhiim waana ku soo dhaway aad baan u mahadsantahay maxaa Saciid abwaan waxaad ka mid tahay haldoorka daayarta ee soo koreysa isla markaana aad mooddo in heerka ay ka garaacayaan abwaannimada isla markaana muuqaalka iyo jawiga aan laga dheehan karo abwaan maansooyinkaaga markii aan arkay kulli waxa la moodiyay laba qof oo islahayn markay dadku ku arkaan magacaaga abwaan galeed ahaan waxay ku yaqaanaan qof ka weyn intan aan ay daadadu leegtay masha Allah waa waxa Ilaahay laga baryo marka dadweynuhu markay ku arkaan magacaaga ay dhahaan abwaan galeed baan ahay soo dhiibay fanaaninta waaweyn ee qaar kooda qaano adey soo dhiibtay marka la kulmayso maxaad kala kulantaa runtii wallahi bulshadeeda ta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba aad doono jaalo waxaan wanaag iyo jaalaysi iyo soo dhawayn iyo kalgacal ahayna kuma kulmo dhammaantoodna aad doono jaalay runtii waxaan oran karaa ma qiyaasi karaa macnaha anna dareenkan wax iyo iyana runtii soo dhaweyn badan dee waxaanad ka muuqato qofka muuqaalka guud bulshada ku xidhan yahay marka aad doono jaalay bulshadeeda kulley su-aalo badan bay kala kulmaa rabcaatii dee marka laga imaado bulsho weynta iyo dadka wax garadka ah haldoorka dhalinyarta dadka da'da yar runtii ciyaal iskuulka timaha xagga timaha maxaa sababay waxaanay arki jirin weeye oonay soo gaadhnay runtii waxnaba wax mina dhaqamiya oon dhaqan u leenahay runtii waan ku soo noqdoona xagga dhaqanka wax badan baa isbedelay dadka waxa wariyaha war ma lacag badan weyde war waxaan maarisi lacaasidkii aantaada ay kugu durayaan dhabsada haanteeda macnaha dadka yarare ciyaalni ciyaala ciyaalka ay aad ka u daada yar laakiin adigu kulley waxaan eeg waad la timihi waad la baxday kulley waqti baa jirtay sidan kale la bix jiray daadan maadaama waqtiga aan la joogin adiga maxaa kuu kalifay si gaar ah aad ula baxda waxa igu kalifay horta marka koobaad waxay kuu muujinayaan timahani qofku inuu yahay qof mabda' leh oo laba af lahayn imika labaaflayaasha inagu badan oo moogta cid kastaba ha noqotee waxaan uga jeedaa macnaha qofka imika hadal baan ku yidhi maxamed Saciid ahaan haddana mid kalaa wax ku soo yidhi oo mid kalean haddana uula tegay oo haddana labada dhinacba qofku wax ka cunayo kolba kala kaanka wax ku hadaalo dee macnaha kolba eedan la imaada intuu wax idhaahdo mabdiyi ka noqdeen go-aanka lahayn ayuu labaaflaha laqaanaa intaan kaga soo gudubno doorka aad markaasi aad sheegtay waxaad leedahay maansooyin ama gabayo kulle aad u tiro badan iminka haddii aan soo qabto xulasho xulashayada maxaad kaga hadlaysaa run ahaantii wallaahi gabaygan xulasho waxaa igu kalifay dareen abwaanuhu horta waa ka dareenkan wixiisu dareen ku imaado iminka waxaa nagu badan dadka iska maala yacni tiriya aan xikmad lahayn aan murti lahayn waxa weeye labaaflayaasha aan sheegayone midday weydiiyo markaa suur waa balka waran Sugaanta iyo markaa saayde axmed oo dhudii gabay baryaan kuma dhawaaqayna waataan dhibsaday tixday dhiga barjeeyeen dhuuxiisi waataan ka tagay dhowr ranaan oran haddana waxa weeye dan wuxuu ma arkayas ana ku soo noqdayo ka hadli kara waa looguma maarmi kara be malkaay taagnayd rumahanti gabayga xulasho wuxuu ka hadlay horta guurka ninba uu gursaday nin daa yara waha dee tin maayaradii baa yidhi warhaydhe dee gabadhan da quruxdoon ha yagane
waxaanu dhaqaalaad ka bixinaysi waxaanu geeda ilaa marba waxba lagu faan jiray mar xoolmi baa lagu faan jiray maanta de xoolo magaalo oo deguriyo magaras gaari iyo waxa lagu faanayade een markaas saarid waraayada waxaanu xoolaha ka bixin rasuul may oo qalanta oo loo ka bixinayo markaa iyadiiba xulasho markaasi aad leedahay macnaa tusaale xulasho waxaan ka wada macnaa qofku inuu waxa uu dooranayo inuu iska xulo anna xulashadii baan ku jiray marka waqtiga markaa sameysay xulasho waa xilm kulli aad umay fugeen oo wuxuu bay naga soo saddex kal ka horbeeyd saddex kal ka horbeeyd saddex sanadood maasha Allah kulli waa ereyo laga gudbay sanadadii ninka qofku sanad ka mooyaan kalka badanka uu badanka ma xasuustaan dadku bal xulasho inoo bilow gabayga xulasho runtii marka een qoro inaan ka runtii waxyaabaha dareenka badan ka turjumay wadaba saay warad aad doorado ilaa wadgi geeli iyo wixii 200 halaad ka bixiyay gabadhaadii qabo marka suu cala calooriy toban furay hada bil buu qabay oo waay soo dhig waxa soo xulaa ka bixiyay maay ku noqon maayo daba tacadu waxay wariyahay inay maayrin buu ku aaday deerta guursaday hada durba kululaatay dibba maxaa falan hawl wada dambaysay marka caruur iyo wax weeyaa hawshii fuuqatay inta arinki deema ku ordire hal adoona maxaa sameen marka qofku xulasho inuu waxan u dooranayo inuu xulo oo iska baaro oo dhan walba ka eego oo dabeecad ka eego oo diin ka eego oo dhaqan ka eego oo dadnimo ka eego een taasuna maanta ma jirto gabayga xulasho aan waxba ku dheeraanay hadalka hadda ino bilaabo wuxuu ka bilaabay xidigaha rag ba gaaray kala saaxil dheer suugaantu niman bay xustaa loo xaq dhowr bidaya kuwa loo xambaarshaan hay xidida u qoday xaqa iyo baadilkan murtida ugu xariiqaya xagashada rag baan deynin oo hunguri xoogaay xuusho iyo gabaygii waa ka xar ku soo baxay waa kuwa maraacis ka hadlayo moogta xuusho iyo gabaygii waa ka xar ku soo baxay waxba yaan xaggooda u badan xeer niman garanay guurkii xanuun baa ku dhacay laga xergeynayn kaba waxa yaab ku lahaa haddaan dudada xiimaayo hawdka xalxalis iyo baraan uga xawaaraya reerihii la xiisan jiraan xubin ka baadhaya xishmad lagu barbaarshiyo miduu xadeeyay imaanku xanaanada u dhalato xishti laga waayey xaasaaminaysoon dadka kala xigtaynaynin xareeddu arlada jiifsatiyo midabka xoor muddo sidii baan xamaamada u sidan xulashaa awgeeda sidiiba xidid uu halku macnaha uu gabay ku raacay xulasho sidiiban xamaamada u sidan xulashaa awgeeda sidiiba xidid kuugu ciin guhida xeershiina xamaaratada hoose sidii uga xanjeertaa ma xasilay hurdada niyan kula xadreeyaa insha allah waa soo xareen xuur lacayn gube gabaygu halkaas ugu soo eegaya waa gabay isla markaana kulley qaybo fara badan leh isla markaana kulley dadweynaha noocyadoodu kala duwan markaasi khuseeya adigu maanta abwaan ahaan hadii lagu yiraahdo xulasho samee horta marka hore xaas ma leedahay mid hore kulley wallahi kulley xaas iba kamid yihiin haddii aad ifan u baahato kulley dadeed nin dhalinyaraaba tood waa lagama maarmaan inaad halkaa mari doonto maxaad ku xulan lahayd adigu kulley daar waxaa ku xulan horta dhaqankii diintii dabeecaddii dadnimadii wala waa laga wada helayn waayo maxamed ibraahim warsame hadraawi ayaa runtii jiifto uu leeyahay oo lagu magacaabo sirta nolosha inkastay dadka idhaahda heedhe saare ee heedhe ayaa wuxuu lahaa raganimada soo cida adigoo sagaal buuxshay halku seegamayaal waa xikmadaha ku jira moogta macnaha qof ilaahay bay isu dhammaystiran qof intaa dee laisu mooda dhammaystirmi karo qofku kulleyba waxba ka dhinaanaya laakiin almuhim waa inuu horta dhaqanka iyo dabeecaddii laga hela quruxdana dee kamaba dhabeesha runaantii dee xulasho way jirtaa kulley su-aalo badan bay maase kaloo heega leenaan sameeyey oo leedhi haa waynu gudbi doonaay runtii markaa waxaan ku xunaa dhaqanka dabeecadda dadnimada iyo quruxdii hadayadu laf dhabar ah sidaasan ka xun waaye inta haddaynu kaga gudubno abwaan galeen kulley waxaa jira gabayo kaloo aad leedahay haddii aan dooqaadiga ku siiyo teebadana soo qaban lahayd gabayada aad leedahay adigu kulley wallaahi maxamedow
sugaanteeda wada jeclaa een hadii aan saado ka soo liitaana horti dow kale xikmad badan iyo erayada ku jira kale xikmad laakiin hadaan saaka soo liitaa waxaan maleynaa aan tiriya laakiin horta waxaan la soo qaban la mid ka mid ah gamiyadii iyo gudambeeyay oo la yiraahdo xamaalkii kama bixin horti gabaygaas wuxuu ka warramayaa xaqiiqada dhabta ah ee jirta ee taagan een umadu diinta hagta umadu dhaqan bay leedahay dhaqanka in loo ilaaliyo wanaagsan in dadnimada loo ilaaliyo wanaagsan een waxyaabo badan baa lumay hortay runtii aanan garanayn bay imanka dee waxaan ku suganahayba waayo laba reer baa meel degnaa meel dhowba khaadisayahay reerkaa meesha degnaa wuxuu degnaa meel abaara oo qama ah waxay damceynay meel tigaan leh oo cusub leh oo roobku inay u guuraan mid waxa weeye reerkii markii maanta oo dhan soo wadeen soo guurayeen ayaa marka aanay doogina gaadhin abaartina ka bixin ayaa mid reerka la socday dee waxa weeye isagii ambada ayaa warbalaha dhee tuulada dee ka soo noqday bari loo sii wado reerka dee sii wad uu ka laabta ilaa isagiiba ambada halkii ay ka soo guureen maanta ayuu dib ugu celiyey macnaha ummaddu waxa wanaagsan cidda xaaladda la maraya ka saari karta inay doontaan ay doortaan gabayga duul xamaalkii kama bixin wuxuu ka hadlayaa arrimo badan kulli micnahana dadka fahmi doona waayahay maansada aad baad uga bixisay faallo isla markaana aad dee bulshadu ay leedahay maansadaas ama gabayga bal abwaanku muxuu bilaabi waay haye waan inoo bilaabaya insha allah kulley waxa weye markaan la doogina kamaad gaadin abaartina maad bixin waxa weye ummaddu qabiil bay ka guuraysaa qaran bay u guuraysaa markaa uga hogo tusaalaynaysaa sidii ay bulshadu uga gudbi lahayd qabiilku ay qaran noqon lahayd ay qaran noqon lahayd ay diinteeda iyo dadnimadooda ilaashan lahayd iyo soomaalinimadooda waaya daba gabayga inoo bilow gabaygaas wuxuu ka bilaabmayaa abdiyo dariiqiisii gabay way yar daasaday way u kaadsaday daajiyo xasiliyo hadduu dambarsi joogaay macnaha markii la maalila hadduu dee taagay daajiyo xasiliyo hadduu dambarsi joogaay kuma daala areertiisa waan dulmarayaa dayaxee bilaamaba warhoy dunida waacayna booraad ku qanacdiyo marbuu dulin ku fuulaaya degdegaada waa laga jiraa daacadday tegina dulqaadkii dhammaayo haddaan la isdeldelayaa dilaagii islaamkiyo wakaa geesi loo diraya gaaradu dugaag iyo hadday didasho gaadheene waataa dalluntii baxday beli dhacayaane difaaci idlayo hadday dirir kacaageene dubayaasha lagu cunay cerkaa laga dareemaayo samadii la duulduulay iyo darag shaqayn waaye dooyahay ka yaaceen dhulku muslimkii degay halka daacish lagu sheegay bay dacas ka tuuraane mu'minkii la daashaday hadduu soo dannaaniyey damaashaadka maatidu hadday dadada meeraane dabadhilafka gaalkiyo hadday doqoni buubeene seeftaa la dooniyo haddee soorka lagu dayni walley dowdarkii xumaa iyo daallin baa hadhay daran daaqa nimankii cunee baabtay baa badane way waxaa kufurku duudsiyo dogobta moodaaye dawliilka soomaali baa lagu daboolaaye doofaara ciiddaasa iyo dafash la weeyaane way waxaa daliilkii runtii diinta baalmare dimuqraadii baa jiitay iyo dalaqdii naareeda beeraalka maantiyo qabiilka ma duqoobaane xilka daara mooyo islaamku ma ducaystaane dubaaxiyo dhulkeenni haddaa deeqa loo bixine dowladaha islaamka oo dhan baa lagu danaystaa hubka dibadda loo saarayo daarta celin weyday dabangaallo kuma tuurayaan ficil daraadiye halkaa sheeka ku jirta hubka dibadda loo saarayo daarta celin weyday dabangaallo kuma tuurayaan ficil daraadiye macnaha iminka dowladaha islaamka dhibaatada haysata iminka gaala hub soo samaynaysa wadamo shisheeya hubka kii u casrisanaababay kaba soo qaada soo samaynaya baqaar bay ku xareynaya way u tuulayaan cid kuma dhufanaya cidna kuma ridayaan cidna kuma difaacayaan iyagii baa iskula soo noqonaya kii iyagoo halkii haysta ayaa mid casri loo keenaya kiiba dib looga qaadanaya loo oranaya war kana u dhacaya kan casriga qaata iyagoona cid kuri lacag unba laga gurin islaam ereyaroo miskiinada ayaa odaybaa qabay dabeeta mid fulaya waa fulay qorya badale dabeeto
markii uu guursaday gurigii wada seef iyo wada bahal iyo waxbuu saabuqa wada loo hase taalla subxaanaka yaa aliin waxa waxaan u dhigay meesha soo lush wallaa ma ninku waba dhaqato ku dilayaysa markaas uu yiri aliyo maashad maalintii daran maalintii daran ma u dhigana wax liya xabarkayso amar ilaahay tuug baa soo galayba markuu kidi ayuu hal tuug baa soo gaantay saqad dhinanta maqashay suuri iska daana jabla maaga ilinkii markuu soo galayba taalla soo ka soo galayba weelka ha way fuulay qoriyo badan wixii markuu saa soo galay ay taalla soo ka qaatayba sayta allah naana jabla maagan oo kaadi bal markuu halkaasii maray baaka ilinkii markuu gaaray waxaan ku sameeyo way fuulay qoriyo badan cidna waxa ma sameyn karo dowladda islaamka dhibaatada saa ku dhiman dhibaatada saa jirta iyagii baa la isku dir een wax weey iyagii baa la isku dhibiya la soo adeegsanaya sheeka waxayna la garanayn ba laga dhaadhiciyey waa dimuqraadiyad ba waxba loo oranaya anitink you need wax kasta oo baahanta waa sameyn kartaa een runtii gabaygii awaan ahaan marka waxa leedahay dowladaha islaamku ha iska daayaan kala firiqsanaantan ay ha iskuna soo dhawaadaan saasad u jeedaan sax diintooda iyo dadnimadooda ha difaacsadaan gabaygii bay noo sii socda sheekadaasaan kaga tegaya dabangaalle kuma tuurayaan ficil daraadii ujeedadani doorsooma iyo nacas ka daasoona ninkii dunida faallayn jira sii dardaar welina duul xamaalkii kama bixin hadday diifi dheer tahay dacafkii hadday diidayaan doobkii ka celaaya duulcad iyo hadday nagu wada dabajintii hawda doxariiqu waa iga sidii damin colaadeeda dahrigaygu nasan ragow maalmo dabadeeda dayaxara koragu waqtigu aada yar soo duwin daad xoorta way sidan kuwaa gaal ku duubsaday nasri duulnimaad iyo marbuu xaqu daadegina dayrta waxaa la wada eegaya dilin iyo cawse insha allahu rag dareen qabaa loo dabaaldegin waqtigu isbedelaya muslim dhababa abdayman duleeca ku jirta way dhantay baan umalaynaya runtii waxaana wanaagsan ummadu inay mar walba diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooda ilaashadaan baa aada u muhiima waayo haddaad iminka soomaalidu waxa keliya qulubtooda la bedeli karo ayaa ku badan laba aflayaashaa ku badan aw waxaa la sidi kolley aada iyo aada waad mahadsantahay awaan aada baad ugu dheeraatay imaanshadaasi isla markaana kolley aad ku dheeraatay kolley badanka maansooyinkaagu markaan eegay waxay u badan yihin dhinaca diinta kolley waana dee bulshada in lagu dhiirigeliyaan way wacan tahay maansada kale iyaduna ahay leedahay ee la yidhaahda baratan iyadu maxay khusaysa se maxaa ka tirisay iyo ujeedka bal noo faahfaahay gabayga baratan runtii anoon dee runtii faanayn oon intiisa ka dheedheereynla haddana waa gabay micno badan xambaarsan oo tuduc kasta oo ka mid a tusaale lagu bixin karo oo tuduc kasta ka mid a maamaan loo soo qaadan karo gabayga baratan wuxuu ka hadlaya kolley dee baratan markaad weydiiso baratan maxaa la baratamaya talo yaa ma dad baa la isku dirin dad baa la yaacsinaya macnaha waxa weeye waxbarasho caalamku caalamku waxbarasho u baratame uu halkaa ku gaaray gabayga baratan runtii soomaalidu horta waxbarashadii waxaan filaya in badan dabadooro maayo in badan oo ka mid a waxbarashadii khaladay u fahanta aroo keen horeysinaya gabayga araartayar oo sheekadaa ka horeysinaya had iyo jeer dadka reer miyiga way iska qallabsayin u moogta way nabiga calayhi salaatu wasalaam midbaa saa kalarkii soo qabto masuul warnas xoolahaaga wax naga sii qallabsanaan iyo cadadayg baa ku abuuran dadka reer miyiga dabeeto islaam baa inan keliya dhasho xooluhu raaci jira odaygiyo kusoo taagtaagan baa arko yidhi wariye warqabo orodo geeri qabo duliyo dulgu lowaay mase islaanta naxray dee laga hooyo waa beere alle hooy waxbarashada la sheegay ma maqasho maasay tiri alle ilaahay inankayga waxii bar markaasay tiri ilaahay hadalkiiba u qaado magaaladaabu soo galo waxbu barto waxbarashadii bu halkii kaga saaqday dabato curyaaliyo waxaan waxba urorosaday adugu hooyadiibu kula noqda dabato neef yar baa daabtay neef yaroo waxana ayaa daabtay neefkuna wax weye markuu daabto de reer miyiga de way iska dawaysaa kiliinka caalkaysiyaan loo reer miyiga dhiyaa dee way iska yaqaanaan dabato markasu neefka intuu saa weegay buu yihi inaalleh eyaha hooyo xooluhu buu yihi marka hore magnesium bay ka samaysayin buu yihi hydrocarbon haddii aada meel la geysaan carbon dioxide bay soo baxayaan buu yihi ya oxygentina way ka dhammaanaysaa teeda kale hooyo xoolaha miya meel calcium la weydeen nutritionka hadda hagaagsan leydeen fiiriskana way heli lahaayeen buu yihi
معناها اسلام دي انتسى شغلتها نحن ايه تشير بالفتسينة يكون سليت قرار وعقا الله ده ده وين مركروا يفهمي سوء حلا وهو يدعى ولا صحنا وين مغنتها وديري دي انا انا الدير عول ما تشوكتي وما تدعوا عنطي ده وحنا قاها اللي ورسا وابها وردينا وضو اسلام تيبو ايو كوكان كان ايو كميستريقي يوحي وشي بان ايي وغشا كان اسلام تيبو اكل معنا وحان يترين بوغشي كيدي معنا سيدي وفهمي باخردان waxbarashadan Soomaalidu runtii waxba ahaan jirtay markii hore horti waqti baa waxaan jirtay laakiin anigu hal mid baan maanta u tiriyaa hal mid Soomaalida en in raashiyaana dawladdi Soomaaliyeed berigi dawladdi Soomaaliya ka aan kale oran jiray ayaa ciidamada Soomaaliya khudbadeeyay markaas uu yiri annaga jaamacad todoba jaamacad baan ka soo baxay buu jaamacad baan ka soo baxay Soomaaliba uu ka noo galeeyay amma kaalinta haday taa weeda talabaad ay galeysay maxaa sababay in daraasad baa lagu sameeyay walaal baa waxa la helay in Soomaalidu tahay waxa kaliya caalamka baqtiga cunin macnaa baqti hadii la cunin dad waxa weeyo baqtiga caadiga la wada cunmaa day in ma way cunaan laakiin dadka hadee wadamada kala day iyo suuqyada kala in de gaalada horti waa cuntaa wadayada baqtiga laakiin dadka kale halku baqtu ka soo galay waxa weeyo imanka wixii ay todoba cishe ka dib cunay lahayn ay talaagad ku sii ridayaan wixii dhadhankii isku bedelaya dhaabkii iska bedelaya wax weeye muuqiba iska bedelaya dow wixii ay cunayda tabaxiyo magaraas haa adigu marka Soomaalidu waxay siri waxaan cun jirin bay imka bilowdayo ee dowrta xaqna waa kala wada taa ugu talaa wixii isticmaalaya laakiin imka bariga hore neefka xoolaha marka la qalalada loo qeyn jiray sariyada loo qeyn jiray sarta wax iska lahayn jiray ragga ilmo ma sugi jirin gadiidan dad markaa lahaan jiray oo waliba ku jiray madaxiye majado deemkana waa taqaana madax magacaydana la baxnay yaa maara waxa arsiraanagu waxa la cun jiray bay bilaabay maskaxda halkaas ka qaaday marka gabaygii way isbedeshay yaa istiraaj ka dib bayna dhaa hadda way wax walba oo tan lagu shubalay magaraasa en gabayga barat dowa ka mid ah oo nutrition kooda bi xoola bi yeso mari bay bay wana be inta dibir dabe joogtay baba laga cunay had bashay gabari xitaga buugtay duwataani ase gimbarara arko baqal go fofay buqrada hirdamay adun kama bedantane bulu tiyo haysi sodan barada dasane bila wahani ma kesanay walabal maray aqoon babarta lagu tabiyo baawad ugay dadku u baaritaan iyo caqlay bilo ku keenane bisay lagu meelo sorti aan dabka loo badine buuda nolosha niman baahayo loo biriiqiyay beretada faagi hurdoygo laga baxay basaastiina waxaa lagu arkaa tan iyo baarliine ka boqole anigu dhulkii been laga waye sawadaabay kala bugayaan bugaankoodii waa ka berko jitae dhaafay baadkii biqilkii taraadada hadday baarka gurayaane baaxada gudana ragalo bambi xuwaye hayin biyaha dhowra uraran baadku cunayaane badownimu hor joogiyo mangaabuu ka baaqsadaye baraaruga wixii laga laaway baryo tamine baaruuda qaraxdiyoo baa boqona naafayne baylahdaada joogtana kufra baaqsiga garane intuu jaan iska badan yahay libine beertahe beri wixii ku seegada marbaad bila ku raacdayne barashaad ku gaadha halkay baalay horodaye kolka saad barqaaringeedii kugu banaanay
Haddon had al kabur tege iyo badalka mahmay Abur kubeka wada badi wuxu bahala nolaye Binada taqanu andufka gabila baye Dadal buku bela diga hohi baku kari waye Bakhti dabedda yalan mirti yo bagasha dadayne Barbar yaqani man bahanti yey bera loosimane Buddadana dere yo bodka wada fura Utartama barwa qada ilma lagu bahaystaye Utartama barwa qada ilma lagu bahaysta Allah ilahe kulay de Soomaalidu dad sidana kale wacdiyaha de helayaan ama waxyaalaha marba wacdiga taagan aan markasta ka waaniya kulay wees bedeli lahayeen adigu badanka waxaad ka mid tahay waanada gobolka Togdheer marna ma isku daydeen adiga iyo tiimka waanada gobolka Togdheer ku nool in ay wacyigelin bulshada ay qabtaan sameeydin hirgel maxaasa idin ka hortaagan idin hirgasho horta run ahaantii adraay baydi sugaantu way dhamaatay buu leeyahay maqdada way hadal rag waa rag hore hadalna way joori sugaantu way dhamaatay laakiin ma dhamaan ee maxamqan cidii dhageysan lahayd imika wax weey imika makarafoonka din daran daran meeshaan fadhin halkaas muusig laga saaray dad waxa si dhageysanaya iyagu wax weey waxan erayadan ma dhageysanayaan xikmad iyo wax kala baxa uma jeedaan muusigaas ay ku jaasiyaan waxaan ku wala wada ciyaaraya wala ka tawala saddex qaadaya marka waxaad leedahay casrigana ma casrigi gabayada la dhageysan jiray waa casrigi muusiga muusig ba haade Allah ilaahay taabeenka ma sheegin anaka laftarkayga oo kula aragnay kulay aadan inta ka gudubno waxa jirta kulay xaasa hadan soo kala dhankeysa heeso kulay la qaado iyo qaraan wali la qaadin baad leedahay heega hadda soo qabto haye maxaad ka sameysad kan een run ahaantii kulli heego waxa ka hadlaysaa qof heega leedi heegada waxaan u naqaanaa dad dururta hadaan u soo runnay bilaaban kara tuu quruxun in aan qurux badan u tilmaamis heego weena aan la baxay marka een inkastoo dadana waxa weeye qof wayiisii waqtiga hadhayee inkastoo hadana la isliin haddana inantaadigu muuqeedii iyo qaabkeedii iyo quruxdeedii ayuuna ka turjumaysaa maansadaas run ahaantii abwaanadu waxaa dad wax dhababay ka sameeyaan waxna way wax mala awaala way ka dhex qaataan dad magaraasa bulshada iyo wixii aragtidooda ay isu geegeysaan waxna waa dareen dhaba oo ku soo dega oo ku abuurma maansada waa jiift runtii waxay ka bilaabmaysaa ruuxda deenanta umay tilmaamaysaa kulli inkastoo la yiraahdo inanta quruxda noocaan ay tilmaamaysaa xaggaad ay ku joogtay waxay ka bilaabmaysaa sidii heega sare joogta oo dayax ahaabtay oo loo hilibo wax badan lagu hadaaqayay haa macnaha marka hore dad daruur iyo wax soo daayo qurux iyo umad wada sigay waxba ku amaanaya marka dambena wana soo galay waxaan horta aan u socdaa wax yiin sida heega sare joogta oo dayax ahaabtay oo loo hiloobo wax badan lagu hadaaqayay horimaad buuxsanto harac kusoo fuulay wuxuu roob kale lahayn leer kugu heestay haaduna samada duulayso heer ku soo muuqdo orobta soo dhaysatay dooxla lahaagay haween magac ka siman kala si heeg roone waa lagu hungooda naftan harima kaabiina hallaa dumar u eg baa jiro habaacsanaan roona xishoodka iyo himilo dheeraada baa lagu xaleelaya weynta ku sheegiya kulaa macno qofka dad iyo dadnimo iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaqiyaad ku xulatay xishoodka iyo himilo dheeraada baa lagu xaleelaya heetiya waxaan ula baxaan abal ku koobayn tibiheeda sinta haystay la dhahal wanaysa horadada hagaagay jirkan kalaba hooseyn ilkeedan hariyaale ha isku kala baydin sanqorood iswada haysta iyo dhexda hadhin muddo habu socodka laafiya kolka maranka soo hayso haldoorku wuxuu sii dhaha qabaha reerteeda anagu waxaan waxa qabtaagaya haybsa keligeed keligeed macnaa cid kalaba daha ku xulan oo cid kalaba aha ku doorbidan anagu waxaan ka qabtaagaya haybsa keligeed anagu waxaan waxa qabtaagaya haybsa keligeed sida hawg u baadliya adoo haradda ma jooga hareeraha tigaadkiyo dhulku hamash la tiicaya
inuu yahay ciyaaraha dhalinta is wada haysa oo ma hayo dadku una hayaamayo hordada daran la ciyaab badan lagu hamoonayo hiddeedan badu la mid tahay hitaayo la diway hungaysay naftaydi maxaa haween ka socay haybad quruxda loo siiyay hordima ka dheere hormuudu maray dhacay kolsen hadal ka taagneen hablaha da'deeda la dhaqan kaga horeysay waynaan wada hawina aadka ka horeyno insha Allah kulli waxaan maleeynaa in halka ma sidaas ay ku dhantahay abwaan laakiin ereyadani ereyadii kusku dhacay ba mise weeriyo qof kale ku dhacay kulli wallahi sidaa marka roo ku sheegay dawa malaaweelo aan wixii ma ka turjumay de inaanu uga ka turjumay kulli hadii jaray weenku haqiiqada dareenkan marka la eego waa dareen adiga ku dhar waa dareen haa waa dareen jira laakiin se uu mala awal waa wax de jirada qof de jacaylku wax jirorti laakiin soomaalida waxa la bisiray ku dhayn hadda yaa waa yadoo wuxuu mar alle iyo marka xaqii de nabiga cali salaad soomaali nooshay ilaahay baba nooshay xataa dadku markay iskursadaan ayuu kalgacaylku bilaabayo maxabbad ay caruurnimashii timaado magaranaas iyagu imanka inta ay horan weeyo markaas umaysna ciyaaro kale yaacayaan dadku waxa weey wax xiseen oo maran ugaysay jacaylka siyaabo badan ba horta loo qaybiya dhinac kale markay ka yimaado qofku kale markaa agwaan yahay wuxuu sameeyaa ereyo dadka qofka dhageysta jacaylku beera ididiila geliya dareenkuna jacaylkuna waa dareenka markaas samaysmo qofka niyadiisa ku beermay ama la xawga ku beerma adiga ma laxankaas kugu beermin banna waxaan kale jacaylka waxa loo qaybiyaa ilaa adigu saddex inta ugu waaweyn midna waa xubul hawa midna waa xubul nafsi midna waa xubul jism saddexda ayaa loo qaybiyaa soomaalida xubul nafsi kuma dhacday sidaan laakiin xubul hawa iyo xubul jismi baa ku dhaca xubul hawaagu waa dadka aniga iska haya imanka dee qof aan koro karo waa jecel ma jiro laakiin dareenkii qofka de uu iskaga abuurayo waa iska nyigiisa kartaa war walaalaya xubul nafsigana waxa weeye waa qof ruuxdeedii baad ka heshay jismigeedu ma doonaysaa bis mustaqbalka ma rabtid ma jeclid inaad wadwadwa hunguri unba kaa qabtay waa xubul jismigaas waa runtii waa ka ugu xunxun soomaalidana ku dhacay imika dhalinyarta dee joogta xubul hawaa baa imi waa xiisaa aniga iska kaaya xubul nafsi waa jacaylka dhabtaa jacaylka dhabtaa lama haya baad leedahay kuwara kulli wallahi hadaa kula lama hayo been been bay dhaqan kartaa laakiinse kulli wuu jiraa kulli wuu jiraa laakiinse waa xaraa arag rugu cidu dhab ugu dhaco waa cidigu taa wallahi qofka aan wada arkay waan jeclay qaar booray waan u ooyaya waan u dhimanaya ilaahay baa calafka isku daray oo maxay ku dhacay markaas ma isnaayo maxay ku dhacay soo idinkiisu weelnay xumbe waxa dara xumba farxad bii cabbeebaas raw yaa allah ilaahay jacayl meedhmay inaga dhay kulli gabuntiya gabagabadii barnaamijka ayna joognaa kulli waxa jirtay maaso kulli magaceedii aan hadda xasuusnayn laakiin maalintii aad u dhiibaysay fanaan kamid fanaaniinta soomaaliyeed ama reer Soomaaliland baan dhaho kuwooda ugu caansan ayaa jirta kulli ilaa hadda waxaan u maleynayaa inay soo baxday inaan soo bixin ma kala garan karo maan sidaasi ujeedada u samaysay iyo magaceeda iyo bal naga warbix runtii wallaahi xaqiiqadii waxaa la yidhaahdaa hortii waa hees waana hees jacayl runtii waxay ka turjumaysaana laba qof oo isjeclaa oo markay isjeclaayeen iswaayey walow anigana haata kuma oran kara maata runta kuu sheegay kuma oran kara abwaan adigu waxaad qarinayso ilaa hadda waxaan umaleynaya in abwaan jacaylba ku hayo dabeeto eesta maxamed siciid cabdi xasan biike fanaan aad iyo aad u qaaliya runtii oo aan jeclahay shaqsi ahaan bulshaduna ay jecel yihiin oo dee anigu ma jeclina heesaa in badan inaan sa sameeyo
لكن مرمر دي مركي كفر سوى وذا سادت كنا كنت سالق عطان إذو قلنطو قادي كرتنا وديب أيان ودع كرتوانا دعلي محمد سعيد بيك أيان هيستا ودي بي أنو هيستا مقعبان بحي لكن محمد سعيد بيك مركي عصلا رغلي هو نين فنانا ورتي وحباو مغلق ديسلا ها ها تيات مركي سوى هيستا مقعبان كبت اللواب ويرو تا انتا انتو كتر هيستا أنا بحنا والله قات حسوس تمر بدمان هيا لا يدعنا يسا حسوس تمر بدمان ها مركب حكب الدلمان بدمان ما مستهد وجهه ده معنا وحوي وقت قوسك معنا ولا عدوي بالغد ولا لا من بالمال اللي دي معنا وحوي وقت قوسك من يد حديد قف كنا استعيشين ومرك رجله dalaga yaday ee waxa wanaagsan akhri ku soo badalay macna xusuusta marba dhamaanade tii marba ku ilaawi doona oo ku ilaawi doonaade waskeeman marka heesta maxad biikada magac u bixiyeyst waan u dhiibay runtii walaahi hadda inuu soo qaaday inaan soo qaadin kulliimi soo gaadno anigu kama ran karo een kulli eriyadeedana inkastoo aan jaalay deena codkiisa macaan kuma qalo een wax kamid ama naga siin kartaa say bulshadu u xiseeyso aa wallahi runtii waxa ku jira erayaad macaan waxa koras wax amba dhaxtaal wax loo yaqaan halkii aad naaganta naftada ka marmi karin walaal waa ku mubaax muqaaladii koodin weliga meel ba samir macna qofku shakhsiyadiisa isaga maamul karade horta waa u sheegtay naftada inay mas'uul ka tahay naftada haddii mas'uul ka noqon karo weydo wax kalena u malayn laa deela mas'uul ka noqon karto qofku isaga xukumi kara waxa diidi kara waxa doon kara taasaday kalinto laba afla noqonaysa ya aa aw waxa labada hadal ilaahay iyo waxa labada meelood ka liqay kulay dhowr jeer badnaamijka laba afla ku soo qaad qof marka laba afla maxaad uga jeedaad kulay waa oradhow kugu dhaleeyo waa qofka labada meelood ka daran wax ka sabax noqoto wax ka soo joogada waa qofka labada meelood waaciya dhinka sawirka okay kulay marka maasadayada waa iyo maadaama fanaankii aan u malaynayso ilaa hadda inaan soo qaadin ereyada ayun baad u malaynaya inaad dad saaraan noo siisay wixii ka dambeeyayna de kulay aad ugu tala gashay inaad de aad ay tahay de kulay sir abwaan waashaal taawdayashada qiimaha iyo qayaaniga mudan walkaasi waxay noogu dhamaaday barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta toddobaadkan aynu ku soo qaadanay abwaan maxamed abdullahi ahmed abwaan galayd abwaan aad iyo aad baad u mahadsantahay een kulay barnaamijyada man insha Allah waan kugu soo marti qaadi doonaa taawdayaal barnaamijka waxa si wada jira muqaalada quruxda badan idigu soo gudbinayay muqaalada kamaradda koobaad iyo kamaradda labaad anigoo kulay aad iyo aad ugu mahadnaqaya waa Khalid Ahmed Maxamed Bakayle iyo Cabdi Fadax Xasan Xuseen Xareed isla markaana halkan barnaamijka qayb lixaad ka qaatay sidoo kale waxa barnaamijka idin daadinaya anigoo ah Maxamed Said Gaxnoog dhamaantay iyo dhamaantiin waxaan idin leenahay fi amaanillaah iyo kulan dambe